rag badan intay kaanooda yaalay sidaa ha odhantu iyo burki mar la isla gundhinayay taa taa lafteeda waxaan leahay waa danta qaranka ee la wado shirkadan weliba la hadlaya reer somalilan idinkoo salaaman idinkaana daydin la hadlaya weliba dhallinyartaan la hadlaya leh caadifadda kolley waa kalgacal waxa xanaaqdaan xumaan uma xanaaqdaan dillowma xanaaqdaan arrinta shirka kolley go'aamada ka soo baxaya waa go'aamo dalka u dana waa go'aamo dadka u dana waa go'aamo qaranka u dana haddii cidi yar dheeraysana kolley ka kalaa soo celinaya xildhibaan axmed timo jilic oo ka tirsan golaha wakiilada somalilan ayaa soo dhoweeyey qabsoomidda shirka maanta ka furmay magaalada burco ee ay ku yeesheen beesha degta gobolada sanaag togdheer saaxil iyo maroodi jeex xildhibaan timo jilic ayaa geesta kalena fariin u diray shacabka iyo waxgaradka somalilan inay nabadgelyadooda ilaashadaan xildhibaano badan inay way joogaan oo aada baa loo joogaa xisbigaygiiyo dee kalarkiisu iga muuqdo imikada dee ma garanaysa isaguna dee waa in badan oo xubno badan oo ka mid a oo qaali oo qiimo leh baa iyaguna taagan halkaas halkii aan ka maqnaanlahaaba maaha laakiin kolley waxa weeyaan shila way iska badan yihiin waxyaabaha dadka shila waxa weeye xeerka caymiska oo kolley golaha yaallay oo in badan laga doodayo guddiyadan aan ka mid ahaa loo saaray baa kolley isaguna ayaa isaguna raaf dambe nagu hayay marka arrintaasaa ilaa aanu naawilaynay oo kolley ama qodobo badan oo markii hore wax badan oo laga bedelay hala min guuriyo ama ha noqoto golahuba dib ha u eego ama arrintii ansixinteeda oo dee hawl u taalla golaha oo shirgudoonka culaysku ah oo annaga culaysnagu ah oo qaranka dhammaan culaysku ah oo hawl ubaahan in meel laisla dhigo oo maadaama la jaangooyay oo in badan baa iyada lafteedu dee raafigu haysay markaa qaranka haddii burca la taagnaado iyo haddii golaha wakiilada la joogo iyo haddii gebi la tago taxsin loo tagaba intaba horta dee waa hawl qaran oo inoo wada taalla weyy marka horta qalbigan ka jooga idina waa ila joogtaan waa inu wada joognaa shirkiibaynu horta hortaagannahay saacadda imaka marka shirka horta waa bogaadinaynaa waxa ka soo baxayana waynu iska qiyaasaynaa waynu garanaynaa sidaynu doonnaba aynu wax u kala jiidanno laakiin hal qaran baynu nahay hal bulshaynu nahay hal dal baynu nahay hal dad baynu nahay hal luqad ku hadlaynu nahay hal diin wadaaga baynu nahay ciid keliya wadaaga baynu nahay xataa midhaha ka soo baxaynu wada cunnaa marka meel horta lagu kala duwan yahay haba yaraatay ma jirto markaan sabeenaha u yar daadegana waxaan leahayay inaan ku fogaanino weliba sabeenahanu daadegaya waxaan leeyay marka aynu sii degnay ee shiikha somalilan taba laga yimaadee shiikha laga sii degay dee waa la sii socdaa bahasha way dhilantaa horaa loo yidhi waa basal bay noqotaa marka waxaan leahay marka ama hadal kaftana dhinac laga soo dhigo dhinaca kale jawaabtu iyo caadifadda iyo wanaagu iyo kalgacal weeyaan sidaan aaminsanahay yayna qaadin oo inaga tegin meel xun baan leahay arrimaha aada haloo mar walba ha la dejiya hadda dhan walba hadda dhan walba bulshadan weliba la hadlaya reer somalilan idinkoo salaaman idinkaana daydin la hadlaya weliba dhallinyartaan la hadlaya leh caadifadda kolley waa kalgacal waxa xanaaqdaan xumaan uma xanaaqdaan dillo uma xanaaqdaan dhibna uma xanaaqdaan dalbaabiinna uma xanaaqdaan laakiin waxa u xanaaqdaa waa kalgacal marka kalgacalkii inala fogaan inoo meel adag inala tegin baan leahay marka kaftamaysaan ha noqdo wasiilo wasiilo dadnimo oo walaalnimo ha noqdo waayo markaynu bocra ka nimaad iyo markaynu boorama ka nimaadba jaamacadda hargeysa inu isugu nimaad haddaynu hargeysa ka tagno oo sanaa ka nimaadna waxaynu isugu tagnaa camuud haddaynu boorama ka tagno inu bocra tagno inu allaasxaanood ka nimaadna ama aynu carmala ka tagnana baranun baynu isugu tagnaa isla jaamacadda waana inagiiu aad iyo aad baa taana idinku aan dhallinyarada ugu boorinaya arrinta shirka kolley go'aamada ka soo baxaya waa go'aamo dalka u dana waa go'aamo dadka u dana waa go'aamo qaranka u dana haddii cidi yar dheeraysana kolley ka kalaa soo celinaya maantana waynu marar badan waynu yara daawelaynay ama wararka inta aynu ku darayno saxaafadda qolo kaloo saxaafado iyaguna ka dheereeya baa jira oo wararka iska sheega oo iyagoo arkay iyo iyagoon arag iyagoo lagu yidhi iyadoon lagu odhan iyagoo dhegta ka maqlay iyagoon ka maqal iyagoo isha ka arkay iyagoona rag intaba sheegee raggu waxay soo warinayaan in arrimo markay meel xasaasiya marayeen gaadhigaba shidaalkii waan ku shuto waxaan islaa ka gaadhay rag badan intay kaceenooda yaalay sidaa ha odhantu iyo budhka mar la isla gundhinayay taa xataa lafteeda waxaan leahay waa danta qaranka ee la wado shirkuna guul iyo gobonimo allaha gaadhsiiyaan leahay sheekh saciidna waxaan leahay aayaadkii aad inoogu furi jirtay taxliili shirka aad iyo aad baad u mahadsantihiin wuu ii jooga axmed muusena gabaygii baan isna ka doonaya waayo xildhibaanadeedii oo dhanba ayaa meesha jooga gabaygii baan ka doonaya gabaygaasi waa gabayga beyska u ah sida loo dhaqaaqayo iyo haddii dhibaato jirto sida wax looga qabanayo iyo halkaynu u soconaynaba xuseen aadan waxaan leedahay gobolka raggii ugu codka badnaabaad ahayd xildhibaan faysal baa jooga isagana ii muuqdayoon arkay waa idinka soo gaadhayaa xildhibaan maxamed khadar oo farintii hargeysaadoo sida baan isna arkayay waxaan leahay dhammaan xildhibaanada
يقولي بده سلادين تعقاشة أنه آذي هذا السلام يا تدوينها ويلش هي قبلها شرفت له إمان تمجاري دي برعولي بكسود ويا شركة وحنا دلها هم بليو برلي بو واحد هيدن قارك السوماليان واحد هيدن تاريخ السوماليان واحد كسر تنتي شرتان السوماليان واحد تين دب بالسل والسوماليان ما تدب كتاي ربعه ويد ليش هوجنا قلب جاي ذكر ليش هوجنا لقتاي ذكر ليش هوجنا سعد كان يدن كسر سعنا رحمة الله النشوة حم سعيد ورك الله تافك سومالي جي سي بي اي تي في هرجيسا واو اسبوع كيسو في عايز احيو متكيشي سما ما شاء الله صح ما عادكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها